بسم الله وكفى، سلام الله عليكم. خيار صباح وناكسن صلاة الصبح أنا أولي ما إن أنتو كان لكن ذاتك قاروي تكذين صوماليا سيد أن رجعين أيو سر حساسي أه أيان إذين سو قد بنينا وأنا صوابتا كانتي حلقان إن أن لايف سو قلنو موقالك اللي وكن يكوب يلا باتنات حارون تفيلا صوماليا حالي وحاكد عاي شر حساسي أه أيها كدعي كاسو دحية مدحوينها صوماليا حسن شيخ محمود يباشا هبر قدر وحبق عن صوهرين قضياشي ده يوكيل ده يعني قرقوياشي ده شركاس حساسي أه وحاهرير فني حسن شيخ محمود مهد صلاة تليها النساء يو فقي وسير كأرمها قدها حسن شيخ محمود وحا هبر قدر اي اسو جيدسي اي كتري حسنو رقا ماشا فرديه وحا كجر اي قناحسطو هبر قدر اه رقا اي صو وكيشان شريف حسن شيخ آدم وشقينا اي تيم كاسي قاربرا وكيمت شبه لده وسويحي الدقنا اي ولن هبر قدر وكيل لده ده حاوي بلا صومالي يكسو أرورين حسن وحالقويري صاحب فرصد ما أنت كفي عن أن هيسنا مجرتو ما أنتي ديقل إيه مرفلة حدي أن قبسن وينو ما ألين دنبي أن قبسن دورنا مجرتو نمان كان ما أركيسي معارض كاه هب أنسينو حالا دقاجيو ما أركيسي معنيه بيدبها ويرارانو هدي ما أنت أن لقي جارين لفت جارين يديق لي مرفلة وينوقد ماتك حسن شيخ محمود أرين تاسي وكعذر دارتي وحيري نمايو هو سداسي هذا لما سمعين كرو لكن لا يلا بكون عيدا أيام كل حد دات سنينا أو توته الدولة دوتها لبضاسي كون مركان دح جلينو oo annaga naga amar qaata oo dhabarka ka toogtaan ee lafta gareen ciidamadiisi iyo maamulkiisi oo aan isku mashquulino caloosha aan u galno markaas kadib ayaa yaani annaga meesha aan qabsan karna doorashana aan qabsan karna annaga aan maamuli karna raxweyn aan u dhameyn karna Xasan Sheekh Maxamuud arrinkaasi isaga ah waxa lagu yiri afar bariyan muddo ku siinay anagu waxaanu rabnaa bay ku yiraadeen habar gadir saaxiib nimankan in la dhaqaajiyo oo hadda ay jidka buura kaba ay maraan dagaal ay ku qaadaan bay dhabo oo hub la siiyo la tayeeyo laakiin haddii sidaas aan leedahay oo aan leedahay ciidamaan dhex geynayna afar maalmood ayaan chance ku siinay afar maalmood gudahooda waa inaad kasoo dhalaashaa قضب كاسي وكاس باش عالمكا يجانا وحي لسو هدلين مدحويناها صوماليا حالي طولي وحي كو يرادين حدي نمان كان معارضكا طلابة اي قادان يجو مقدشة كسوغان اديقونا اد مدحوينا كتاي حمر اديقا ايا لغو محكمة دينيا استيد كاسي دقن حدي اد اديقو يعني رجعن هوستا ده جوجا اي وير كو قادان بي كلوز اتنشن استجرب الگوي حسن شيخ محمود ودوميها بارلمانك صوماليا شيخ آدم محمد نور شيخ آدم مدوبي اسغنا ورقدو ودري حالي انترناشنال كوميونيتي باشا عالمكا وحو كو يري حدي استيت كاسي رجعن معارض كشاغانيا اي وير كو قادان مدحوينها صوماليا وحانو اوغين ماشان كمدحين اوغادا مركا حسن شيخ محمود لمبال كاسن وحو كسو غاري انترناشنال كوميونيتي ادن مدوبنا سيداسو ادري باش عالمكا مدحوينها صوماليا ساكي هدي الهي او يرادو دهردي ما انت دهردي ايو دونيا انو اولو فضلك اريتريا halkaasoo uu doonayo in CS Afwerki intuu u tago lacag u geeyo almost
ugu yaraan 2000 oo askari markay ugu yartahay oo tababaran in la soo siiyo askartaasona uu qorsheynayo in uu ku dhaxdaadiyo digil iyo miriflaha hadda u qalab qaatay in ay al-shabaab deegaanadooda ka sifeeyaan sifeynta al-shabaab khiyaano badan baa ku duugan yacni sidii phase 1 hirshabeelle iyo galmudug oo kale ay ka dhacday ayaa lala doonayaa in ciidamada dhabarka laga toogto digil iyo miriflaha haddii la soo dhex galana waa la yeelayaa sidaas waa la baabi'inayaa waana la qabsanayaa haddii laakiin ay taxdaraan oo faragelin ay iska diidaan sirdoonka xasan sheekh maxamuud iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha waxaan ay wataan habargudir iyo abgaal hiraab waxaa hubaala inay guulaysan karaan weliba habargudir waxay ku tiri nimankan mucaaradka ah daayir amiin jeesowbay la hadleen isagaa waddada marinaaya ilaa iyo buurhakaba isagaa geynaaya ciidamadan ma arkaysee danab ee jooga bali dogli oo annaga taliyaasha aan ka nahay iyo daahir amiin jeesow iyo guutada toddobaad waxaasoo dhanaa iskaashanaya deetana buurhakaba mar haddii lagu simo wixii ka dambeeya waxaa weeye dhinacyadan ka taageeraynaa annagii gafuur duubteenna baydhabana waa ku durdurin karnaa marka shabaab in meesha laga saaro nafsadeeda waxaa weeye dad bay geeri iyo dhimasho ku tahay waa hiraab si kale haddaan u dhigo marka way isa soo bahaysteen habargidir iyo abgaal iyo waxay soo kaxaysan karaan oo dhan xalay villa soomaaliya taasaa ka dhacday warkan waa uu qarsoon yahay laakiin annagu waan idiin qarxinay dad baa waxay dhahayeen villa soomaaliya maalmahan macalinka lugay waa laga xaaqay inta dhuusamareeb uu ku maqnaa xasan beddeluu ku sameeyey beddel kuma samayna anaa seexday bani aadanaan ahay shirka waa laysku daahay xalay wuxuuna dhammaaday saacadda markay ahayd labada habeennimo saacadda geeska afrika labada habeennimo markay ahayd ayuu shirka dhammaaday markaasaa lagu kala tegey waxaana lagu ballamay madaxweynaha soomaaliya inta uusan saakay u dhoofin dalka eritriya in mar kale habargidir iyo isagu ay isku arkaan villa soomaaliya laakiin qorshaha waxaa lagu gooyey kor iyo hoosba in baydhabo maamulkaasi sidii loo jajabin lahaa la sameeyo xasan oo qaatay optionka ah in ciidamo tuutaysan lagu dhex daadiyo state-kaasi si ay dhabarka uga toogtaan aan u qabsanno oo noo sii shaqeeya haddii kale waana la fahmayaa iyo habargidir oo soo istaagtay maya raggan toos aan u dirno dagaal macnihii ha ku qabsadaano meesha sidaasaa lagu kala tegey iyo xasan oo 4 maalmood la siiyey in ma arkaysee jawaab uu ka keeno sidii loo burburin lahaa ciidamadan digli iyo mirifle marka lafta gareen waxyaabaha uu ku soo bandhigay magaalada baydhabo ciidamadii daraad iyo hubkii daraad naxdintaasay dhalisay shabaabaan lala dagaalamaynaa shalay markuu yidhi yacnii baabuurka xamar ka baxaya inuu dhuusamareeb nabad ku tago gaalkacyo nabad ku tago intana sidaan ay noqoto fariintaasi way dhibtay lafta gareenna fariin cad buu u diraayey waxaan inay siyaasadaysan yihiin shabaab wax la yidhahda aan jirin isbaare ay tahay tii 1991 mid daba taalla oo macnihii la diimeeyey la dowladeeyey inay tahay fariintaasuu diraayey markuu lahaa xoogna waan leenahay alxamdulilaah xoolana waan leenahay dad badanna waa haysanaa yacni waxba naguma yara taageero caalamiya mid gudaha arrinkaasi ragaa ka jiifi waayey marka lafta gareen ereyga uu ku dhuftay minceel berde ilaa iyo baraawe yacni waa sifaynaynaa hadda dad baaba geeriyoodayba intaan ciidanka soo dhaqaaqin lafta gareen ciidanka maqaarsiib waa dhaqaaqaysan dhaqaaqii ka hor dadaa hungurigooda go-ay dadaa noloshoodii go-ay dadaa wareeray dadaa baaba'ay marka walaalayaal xalay shirkaasaa ka dhacay geesta kale 2 nin oo habargidir ah midna baraawo deganaa midna magaalada muqdisho joogay
oo ka dambeeyay dilkii ganacsadihii weynaa walaalkeenna isaak garow oo aad garanaysaan oo u dhashay beesha gare digl iyo mirifle lana dhashay guddoomiyihii hore ee gobolka shabeellaha hoose ibraahim najax raggii loo haayay dilkiisii ka dambeeyey ganacsatada ahaa kambanigiisii iyo baraawe daraaddeedii u dilay nimankii iyaga ahaa waa la sii daayey sida s m c ay idiin xaqiijinayso waxaa amarka lagu sii daayey soo bixiyey mahad maxamed salaad oo ku magacaaban taliyaha nisa oo u dhashay reer weliyo dheere ayaan la cayr habargidir isaga ayaa amar soo dhiibay amarkiisaa lagu daayey waxaana sii daayey nin la yidhaahdo macalin mahdi oo u dhashay saleebaan isla markaasna taliyaha qeybta blayska gobolka banaadir ku magacaaban oo habargidir ay isla yihiin wadamo jadiid ay isla yihiin nimankii ganacsadaha weynaa ee walaalkeena digli mariflaha isaak garow ganacsadihii weynaa soomaalida oo dhan ay taqaano dilay caddaynta lagu haayo waxaa weeye waa la sii daayey marka isaak garowna shalay waxaa loo dilay dekedda baraawe raggii dhisaayey buu ku jiray yacni ganacsatada digli mirifle hormowdka u ahaa kambanina waa uu ku lahaa magaalada muqdisho laba kambani ugu yaraan oo waaweyn oo international community-ga xataa dhismaha qandaraas kula jira booskaasaa la rabay in laga disho tan saddexaadna digli iyo miriflaha kenya degan iyo etoobiya degan ninka isku xiraayuu ahaa iyo kan soomaaliya degan marka digli iyo mirifle inuu isku xirmo wax noqdo dekada yeesho ayaaba lagala dagaalamayaa qof walbana waa laga dilayaa lafta gareena taasuu arkay doqontu marka aragtideedu ha dheeraato wax fahma waa laydinku soo duulay bahashaan way cimaamadaysan tahay sidaad uga dabaalanaysaan idinkaa garanaya aniga sheegistaasaan leeyahay duhuradiina xasan sheekh maxamuud haddaan isbedelin wax isbedelin wuxuu ku wajahan yahay waddanka eritrea ciidanka lasoo wadaana waa ciidanka lafta gareen iyo digil iyo mirifle lagu qabsan lahaa oo dhabarka looga toogan lahaa waayo haddii maleeshiyaad cad la diro adduunkiyaa u jeeda mooryaan cad ma shaqaynayso oo lafta gareenna ma ogola laakiin ciidan tuutaysan maa diidi adiga sidaasaa socota ciidankaana kama dalban lafta gareen state kama dalbanin laakiin xasan isagaa la caashaqay xisaabtana ku dar xasan isagaa kun askari ciidamadii daraad lagu soo bandhigay bay dhaba codsaday halla isiyuu yidhi federaalka aan ka dhigto cagsigana laba kun eritrea laga keenay ayaan kugu caawinaa ayuu leeyahay haddii marka laba kun oo askariba uu haysto xasan muxuu kuwa digli mirifle u dalbaday kuwaana uu leeyahay idinkaan idiin soo diraynaa maxay tahay isweydaarka meeshaasi iyadaa ka fakerid bay u baahan tahay sirtaasi waan idin siinay villadana waa ku dhex jirnaa ilaahay baa ku mahadsan xalay shirkaasaa dhacay marka markaan hurdada kasoo toosay hadda salaada anoo gaadgaaday waxaa weeye sanduuqa guduudan wixii dhacay oo dhan aan ka arkay waana idiin soo gudbiyey tawfiiqda allahna waafajiyo muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay liibaana adduuni aakhiraba walaalayaal ballanteenna waa xawdkii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam firdowsa